kulanti wanaagsan dhammaan tiimba kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena hareeriga Hargeysa oo aad kala socotaan telefishanka Universal oo inta badan aan idin ka soo baahinno magaalada Hargeysa barnaamijkeena toddobaadkan qodobadan idin ku hayo waxa kamida waxay u hadlaan horta lahjadii uu squad keenayaan marka waxaan moodsaa inuu inankii ku dhashay meelanta ku dhalatay meel kale oo wuxuu ka oranayaa walaalo anigu waxaan doonayaa inaan tago going suuqa and when I come back and hooyo tagaya waxaad moodaabaa ilmo yaro ama carabta la qale ama imika hadalka u bilaabmayo waa waraysi aan la yeeshay Yasmin Maxamed Kaahin oo iyadu curisay ruwaad la magac baxday hiil baan u baahnahay oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka waqtigan xaadirka haysta luqadda ama afka Soomaalida barnaamijkeena hareeriga Hargeysa toddobaadkan waxa kaloo idin ku hayaa isagu wuxuu galaab nolol ah waalida dhaqanta nuuc dhahay waalida dhaqanta macna ka soo qaad ani abtigeega tahay anoo guriga fadhiya timid abti waa ku salaamay gacanta kaashumi hadan meeya fadhiista kitaabaan iska akhrisanaya dhaba waa kugu shubi dharbaaxan kugu shubi isla markii lugta ka qabta waa ku sawiday abtiyow abtiyow hooyadee walaalkeedu waa yaabti baali ya waxaad tiri abtiyow mar dambe hayi cilmi abti raalli ah hooyaha u sheeginaya aan ku dhahay akhriskii aan galay waa qaybtii labaad ee waraysigii dhowaan magaalada Muqdisho aan kula soo yeeshay abwaanka iyo fanaanka weyn ee Maki Xaaji Banaadir abwaanada loo yaqaano Yasmin Maxamed Kaahin oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhowaan waxay curisay ruwaad la magac baxday hiil baan u baahnahay ruwaadaasi Yasmin waxa ay kaga hadlaysay dhibaatooyinka waqtigan xaadirka haysta luqadda ama afka Soomaalida hiil baan u baahnahay tolaaf Soomaaligu hiil ku baahan yahay waa noocee hadaba Yasmin lafteeda ayaan kala sheekaysay nooca hiilkaasi uu yahay sheekadeena dhexmartayna waxay ku bilaabantay sidan En Yasmin ku soo dhow barnaamijka hareeriga Hargeysa ee telefishanka Universal. Wanda waxay Cabdisalaam mahadsanid. En hadii aan ku bilowno bal hadda tafaasiil naga sii waxa aad ku keentay barnaamijkan ama ruwaayadan la magac baxday hiil baan u baahnahay. En hiil baan u baahnahay waxa weeye masraxiyad aan oran karo masraxiyadahi aan islahaa aad samaysid ama masrax Soomaalida aad kaga qayb noqotid halabuur ahaan. Tii ugu horreysay ee aan halabuuray bay ahayd masraxiyadani waxay ku timi galdalolooyin badan oo af Soomaaliga ka muuqda ayaa ii muuqday horeba igama qarsoonayno dewan arkay laakiin xaaladda markaan ku sugnaa waxay ahayd anigoo habeen meel iska fadhiya waxa ii imi muuqaal aad u foolxun oo iga naxiyay muuqaal da'aragiisu iga naxiyay bay ahayd oo runtii xilli dambeyadoo ah denna muuqaalkii baan wada sheekaysana ka wuxuu yidhi tafantoofka waayaha waqtiga gacan togaalaynta tarbiicaha laxaadkii iyo ugdaha toosinta u baahan wale ma tanaadaan intan taag isma tirsha isma taliya wale ma tanaadaan intan taagtan leeyahay denna muuqaalkii baan waraysto waxaan ku yidhi maxaad ducyadan uga jeeda muuqaalkuna muuqaal runtii qurux badan ma ahayn marka wuxuu ii sheegay wuxuu yahay sheeko dheer baa markana dhexmartay wuxuu yidhi waxaan ahay af Soomaali hal abuurko dhan waxaan uga baahanahay hiil laakiin way dayacdeen dood dheer baana dhexmartay sababtaasa marka aniga habeenka muuqaalkii ilbiriqsigiiba waan waayey sheekadii xusuus dheer bay igu sii reebtay dadna waxaan u qalin qaatay inaan hiil baan u baahanahay qoro oo dhahdo af Soomaaliga iyo hadlaya bal muuqaalkii aad adigu aragtay dadkan u soo bandhig sababahaas markaa igu kalifay inaan en waa tahay Yasmin marka hiilka sidaa jeegtay ma halabuurko kaliya uga baahnaa mise Soomaali oo dhan may hiilka Soomaali oo dhan buuga baahnaa halabuurko kaliya uga baahnaa laakiin halabuurku wuxuu ahaa dariiqii uu u soo mariyay dadka inuu isu sheego inuu dayacan yahay en waa tahay haddaad noo soo koobto bal hadda intaynaan u gelin masraxiyadda inteeda kale nooca hiilku u baahan yahay markaa muxuu noqday dhibaatadii af Soomaaliga sheegtay maxay noqotay
dhibaatada Soomaaligu sheegtay horta waxa noqotay mid dhalinyarada uu ka sheeganayo mid waalidka uu ka sheeganayo mid macallinka uu ka sheeganayo bulshada qaybaheedo dhan uu ka sheeganayo waxa jira suuq hadda aragtay meelo badan magacyo Soomaali kuma qorno magacyo Ingiriisi ah ku qoran meel walba hadii xitaa waa Soomaali ku qorto samakaab shop bula baxaya dadna shop waxa gada ma karaacinaya halku dukaanka samakaab kala bixi lahaa anigu waxaan soo qaatay dadkii gudaha joogay Soomaalida ahaay aan cid kale la falgelin iyagu Soomaadamo af Soomaaligi ay luqada kale la falgeliyeen oo ay qoraal iyo hadalba kula falgeliyeen in qof bal ajaanib ku dhaxdhashay oo isagoo yar dhulka la ku koray intuu yimaado isagu u soo hiloobay yiraahdo af Soomaaligi baan baranayaa af Soomaaligi baan xog ururiska sameynayaa dadna waxaan ku qorayaa jaamacadeeda buugeedii ayaan ku qorayaa marka waxa iimanaysay inaan la yiraahdo dhameys waxa ka iimanaysa ingiriiska dhameys ingiriiska ku kortay een af Soomaali waxba kama taqaana laakiin hooyadeedii ayaa beed si fiican bay af Soomaaligi ugu barbaariyeen ka dhameys markay halkan timaado waxay sameynaysa Somali literature ki suganti iyo funki iyo dhaqanka Soomaalida doonaysa inay cilmi baaris ku sameeyso dadna ay buugeedii labaad ee masterska ku diyaariso halkan ay imanaysa way raadinaysa meel walba waxay ka soo horbaxay iyadoo af Soomaali ana ku qornayna af Ingiriisi ku qoray gidaar walba dadna waxay dhameys la yaabaysa waxaan gidaarada ku qoranay haday yihiin Ingiriisi haday Carabi yihiin markaas ay oranaysa onniyo ma maashi anu socday ma hayo meel kale aniga wadankiiba inay ka soo halowday bay moodaysa dadna jaama wiil bay sale doonaan la yiraahdo dhigane miigu geynaya dhameys marka xuk raadinteediiba miig iyo nidaamkii oo waxa uraysa magaaladii day wixii aan ka filayay laguma hayaba inankaasi waa miigu ka yimi original oo run ahaan markiisa horeba wuxuu ka yimi miiga waa inaan miiga intuu ka yimi reerkiisi miiga degan yihiin marka miigi iyo magaaladiiba isagu warbuu haya jaamacaddu dhigtaa marka iyadu jaamacadda buugaag soo doonanaysa ay ka akhrisato oo dadhaqankiya buugaagtii jaamacaddii ka waysa waxa ugu imanaysa buugaagtii wada ingiriisiga dadna markaas macallinka jaamacadda u sheegay koornay inaan miiga reerkooda degan yihiin baa jira inaan kaasa ku caawin karaya sababtaas markaa dhigan ee ugu kaxaynaya miigu oranaya waxa weeyaan mar hadaanad halkan ka helaynin dadkii af Soomaaligi magaalada jooga af Soomaaligi waa la iskaga tagay ama af Soomaali barxan bay ku hadlayaan dadna way miigi u kaxaynaya markaad leedahay af Soomaali barxan bay ku hadlayaan maxaad uga jeedaa Yasmine af Soomaali barxan waxaan uga jeedaa imiko kale meeting baynu labadeenu lahayn meetingkii time-kii baynu ka soo raagnay time-kii saaka aynu balansanayn beritoole tomorrow waynaynu kulanno shirka outcome-ka inooga soo baxa waynaynu balaniskeena ku darsanaa halkaynu dee imikay af Soomaalina kulgulamaan hadal af ingiriisi soo cana kulgulamaan hadal marka afka barxan waxaan ka wadaataa waxa ku jira wiil yaroo la yiraahdo Dhohani isagu waa dhaqanaan dhoofi waayada lafteeda weligii magaalada kama bixin oo wuxuu joogay wadanka ku dhashay uu joogay laakiin wuxuu leeyahay waxaan kaga dartaa daydaan labiska David Beckham hadalka Tupac Shakur baan kaga dayda darag aanu aragbo oo halkuu sugan yahankii iyo heesaagii wadanka joogay iyo ciyaartaygiisi iyo waxa soo dhan waatay adigoo iga raali ah hadii aan ka dhexgalo Yasmine tii guud waa jeegtay bulshada oo waxa tiri dee magacyadii lala bixi jiray iyo sidii loo hadli jiray labadiiba way isbedeleen waalidkii eeda uu ku yeelanayo hiil baan u baahnay maxay tahay waalidku wuxuu ku yeelanayaa anigu markan yaraa waxa laygu soo koriyey ama hooyadii soo gaadhay marka xitaa lay seexinayay lay heeso in sheeko xariirooyin la iga sheekeeyo in sheeko dhaqankiiya la ii sheego oo diin iyo dacwo lay sheegi jiray waxa lay sheegi jiray maqashi waxa soo dhan baa layga sheekeyn jiray ama intiiga weynayd de miibay tagi jireen oo miibay soo arki jireen laakiin loodkii miiga soo gaaray ba maan ahayn inay tagaan oo soo arkaan laakiin hooyaday way soo gaarsiin jirtay laakiin anu waxa laga yaabaa caruurteyda inaanan uba haysinayna ordo iga seexda filin kartoon inaan u shido oraado too man jeeri daawo halkan uga sheekeyn la diin iyo dacwadi hubeeyay lagu seexin jiray dareen gooni oo waalidka iyo ilmaha u kala socdo af Soomaaliga u gudbisay ah chill laakiin anigu imika way igu sii hadhay inaan de hubeeyadii garto laakiin heesihii kala oo dhan ma garanayo oo barkood daanan garanay ilmahaygi markaa uma tabin karo heesihii
يعني شقادة كوي هاوشا كوي قريقا كوي مقاشا وايد مقالبا ما ترتو واح كلا وحويان با تكنولوجيا دي با ييغا كوحوك بادانو ان ما هيجينا ان اي بارسو يبيا وان راهدو جيم كو عيار ان ان تيفي قو اوشيدان كو راهدو ان كاداو تومان شيري وحي ابها سنبا لكن توتالي وو كبحاي داقانكي اي ان واتاي ان تي معلمين تاتيمي معلنكا معلنكو برقي هوري سيقا ميكا كيمي اما داقان كيسو احا ميت ميكا كيمي و قف إيمك هل كان كو كوري وحي إن قحن تيجي دبدي لشيو بمعلمين نقضي وحواويني تشوغا وحلقيا بأميني سايني سيهين أما تاريخ ديجيان أما جغرافي ديجيان أما حساب ديجيان لكن إنتا ما صومال ديجيسا أما وتريريهين أو ما يحس إلاقيا بأ إنو يهيبو بحي لباتن إيشاني لباتن ميلاها معلنكي إساقي بان لقنكي قرانين ميبا موارك با لقيا با وحلقيا با بوغاكتان وحكا ديگايا با إناني كوبا قرنين با أو دي وحكو قران غبيجي راقو غاس إلما ها غبيجي راقو غاس لو ديگايا دي صومال لوما ديگايا وحال حفتسيني ونسوغان تي غبيجي مركا اف صوماليجي كالو دن با كمقان دوكسيغا سارانا يمكا سيدي سبا مركا الوقوف إلمو غادو كلاسكا طبنات أما فومتوغا لو غمجر تو مادة دا صوماليجو مركا سببتا سيئونا في صوماليكي وغا مغناني قيبت المعلمين مركا ايدي والله وذي اللي صحافتا ايضنا قيبكا واطي تي صحافتنا بحين غنيسا صحافتنا ايضا بردقن كان اقلو ميسي واطي قري حب قرالكي وحي نوسو قدبيني حرفيه اللي باللاب ميو كالي حب قرالكي قودورنا مدبا اسيقو قري مدبا قري مدبا ان مدحويني وسميي شقنا عاسا بقريا مدبا مدبا انتو هلكي حرف كل باللام اي كتبو مركا توتال معنيه ووسكورني المي انا مركو حرفها تشبان اركو اما او اركو وحس اردان اي واسدان تكنولوجي وكلا فيسبوك ايو مسيج انت الاس كقدرو فريمه الاس كقدرو موبيل هذا اي ايقونا كاميدا او حرفيه قبقو ديبو ولا سوقا قابي oo waxay ku hadlaan imka dadu fiirsatid af Soomaalina maaha qoraalka waxaad ku fahmaysaa in si yar oo fudud walaalabu doonay inuu qoro wuxuu qoray wallo marka wallo walaalana maaha waana wallo de wallana laakiin Yasmin ay taa waxay nala wadaaga luqadaha kale oo af Ingiriisiga ku dhisa saasa de loo soo gaagaabiya intan farsamada cusub ay soo baxday laakiin dhinaca kale marka la iska soo taago doodada ma loo oran karaa Yasmin waxay doonaysa iyo dadka lamid een de wixii jiray waayadii la soo dhaafay oo jiilkii hore iyo kii koray iyo kii kasi horeeyay noloshoodii iyo biyadoodii iyo waqtigoodii midna lama joogo Cabdisalaam alam kuulay qof soo jiray waayadii hore waxaan anta u rabin waxa weeye marhabo nidaamkii hore inuu jiro waayay miigiiba waa laga soo guuray laakiin sidee la iswaafajin kara wixii aan lahaa ee af Soomaaliga ahaa iyo wixii imi ka taagan madde luqadeedii kama guuri karo luqadaaniga iskale luqada dadkiiba iskale Soomaaligu inuu lumiyo oo u baabiyo gabigiisa ama u qariyo luqadaha kale way jiraan wadamada jaarkeena Itoobiya kale way iska dhigan caruurtu qurbahayni ka yimaadeen oo kuwii ku koray sababada arkaysa iyagu ku hadlaya af Habashi kuwii sida qurbaha ugu hadlayaan laakiin taa macnaheedu maaha inay ka wada guureen luuqadoodii waayo luuqadoodii waa sidii ay u saafi u tahay inaguna tan doonayna waxa weeyaan uu dirkanadan lagu qorayo magacyada kale afkan Soomaaliga ee dabar go'aya inaan la dabar go'inin waatay bal hadda suugaanta ku jirtay ruwaayadaasi ama masraxiyadaasi hiil baan u baahnahay qaar inooga soo qabo waxa ku jirtaa hees leedahay hiil baan u baahnahay oo in ruwaayadu heestay ku socotaa waxa weey wuxuu leeyahay hantidiina noolkii hayntiina moodkaba cado uma hortaano habaasku ma ridaan maxaad ii halaysan ummadii hay halowsan maxaad ii halaysan tudciyadaas ka kamida heesta oo qayb ka ah waata Yasmin waxa tiri meelaha deeb Soomaaliga looga soo dhacay waxa kamida dhalinyarada iyo iska dhigaysa ama masalaysa dhalinyarada deeb Soomaaligu ba ku yar yahay qurbaha ku dhalatay ama ku kortay markii qolada iska dhigeen seew hadlaan waxay u hadlaan horta lahjadiiba uu isku adkaynayaan marka waxaan moodsa inuu inankii ku dhashay ama inanti ku dhalatay ba meel kale
وكورونا يا أن ولا لو أنكو حندونا يا إن أنت كو going سوقا and when I come back and هو يتكيا واحد مدابة إلما يرى أما عرب تلقى له أما يمك هذا الكوب الأما يو مركا إنجليزي بدن نوكو ترى هل كي هي صاحب دي سومالي قاعي كدقي سن لها يعني أف سومالي بدن أي كيهلي لها يعني واحد دقي سن ينحسي كلا مركا وحكو ترى الرواية دا مقال كي أنو هبين نمت كي كولاني أو ساقو أن مقالهين لكن مقال رواية دا كود حركي دونتا مقال كسو مقال أهدو فالحنو مركا دوهاني وينانكا daqanan doofinka luqadiisa ka tagay marka isagu markuu arko ayuu wuxuu imanaya ninki foosh xumaayo meesha jeefa marka su koray maxad ahay soo oranayo waxana ahay af Soomaali soo oranayo iyo ku baahan halkeed ku maqnaayd marka soo oranaya de waxana ahay afkaagi waxana ahay af Soomaali marka soo oranayo awugay iyo awugay iyo kisi u reebo dhintay adiga maxaa ku dhigay awgay iyo haddii kugu hadli jiray nacmo way dhintaan baa adiga wali maxaa ku sii noolaysiiyay marka soo xulay adigu maxaa doonaysaa inaad ku hadasho soo xulay waxaan doonayaa inaan ku hadlo shiinees ingiriisi ruush afbar xamaan doonayaa inuu ilmahaygu ku hadlo oo aniga uma aha ilmahaygu baan xitaa doonayaa inaan af Soomaaliga ku hadlin marka uu dilayaa in Yasmine marka arintan sanadahan dambe aadka looga hadlo جمعية قرومة كنا حيسا الشكتين لغضف ربضنا في صومالي وكتشرو أي هاليس تاقيا والله يا بابا إن هدي آن سيدة تشيغي سو آن هيل هلين قبي قود باي ماشي كبحان أدو تاول قبطة ميا أنا وين آمن سنة هاي وايو حانو آمن سنة هاي صومالي قبيري هرسدو أهاية إمكا فرق آدوين باود حايا حدان وحينا لويلين أما آن لقرين أما آن لعرينين waxa weeyaan meeshii uu ka baxay waxa meesha ka baxay im kootira yaraaday masraxiyadii Soomaalida masraxiyadu waxay hayaan waxa ugu weyn ama wacyi gelin ay ku gudbiyaan ama dadku ay xiseeyaan waxaanu leenahay aktaro ama jilayaal rabaani oo markaan leeyahay jilayaal rabaani waxa weeye qofku wuxuu leeyahay matalid hibe Soomaalida markay waan ahayn mid la bartay aan ahayn ummad kale waxay u gashaa jaamacado wad aqoon baad u leedahay laakiin Soomaalidu imka qofka halkaas ka fadhiya hadda tiraad waxa ay matal ilbiriqsi uu kuugu matalaya waxa u baahan yihiin Soomaalidu in la yara toostoosi waxa ku jirta hibo mataladeed dadkeeda oo fara badan beddelkeeda waxa ku jirta hibo daawasho oo masraxiyadaha weyn u daawana dadka qaar ba haday may ku jiri jirtay mise wali way ku jirtaa wali way ku jirtaa ismeelihi reejo kama dhigin inay ku jirin wali waayo waxaan ogahay hadii maanta la yiraahdo ruwaayad baa la sameeyay inta qof ee imanaysa adka qiyaas qaadanaysa heesu walow ay ka dhageysi badan haddana hadii masrax soo noqdo wala daawanaya taas waxan uga jeedaa masraxa Soomaalidu markuu meesha ka baxo waa wixii wax la isugu gudbinay la isugu sheegay uu ka baxo dadkii wax baray uu ka baxo doorkii hooyadu oo deerkii saxaafadu ka baxo doorkii macallinku ka baxo qasab yaraanaya waxa jira luqado hore oo iyaguba dhintay oo la waayay ilaahay kama dhiga Soomaali deeb badan baan nool oo kama rajay qaba inay uu sidaa Soomaali ku dhiman doono laakiin waan la qaba inuu in raxalis ku jiro adalina sayray oo fanaay tanxanaye tuu imu abaarsaday awood aan ku joogiyo adimada dadka maray Allah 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 Allah
qararada kale ruwayda ku jiray ee kuwebaad inooga soo qaban leed Yasmin waxaan inooga soo qaban lahaa dhameys markii ay miigi ka soo noqotay ay tagayso inankii waxa uga baal gudamahayso marka waxay u sheegaysaa inay tahay umma qantahay oo iyag laftirkoodii xidid jacayl ba u kala sibqayo isma oga midkooda midka kale laakiin intay hawsha wada wadeen de way iscaashaqeen marka waxay leedahay dhigan oo abaalka wada oofid maaye aan mibaan u ahay intii aan ka gaadhaba waa inoo ayaan kale marka de natiijadana waan kula soo socodsiinayaaba ku odhanaysaa marka markaasuu isna leeyahay dhigane wallahi waad baratay afaridii nacam haddii aad adigoo ka yimid Greece waa intaa tiri oo nacam adiguna tahay adigaa soo baratay dhamays aya dhaladay ugu bihay dadaashay arrin guud u taalad oogadaada saarto anna kugu itaale in intaa ka sii badan waa inoo ayaan kale nacam intaa de waxa weeyaan talad guud oo dadko dhan u taalay baad si dhamaystirtay adigu marka anna deyntaydii baan kugu daray wax ka weyn markadii soo noqotid baan kugu dari doonaa buu leeyahay marka geeraradaas ayaguna ka mid ahaa waa tay dhibaatadii waad sheegtay weliba waxaad ruwaayada ku sheegtay sida loo kala leeyahay bulshadii guud hadday noqoto macalimiintii hadday noqoto waalidkii hadday noqoto dhalinyaradii hadday noqoto xalka ruwaayaddu ma sheegaysaa wuxuu yahay ama saad u aragtid xalku ruwaayaddu dadkii u daysay inay xalka sameeyaan waayo waxaanu samaynaynay gabagabada ayayo islaan tabcaansan baa Soomaaliga badbaadinaysay iyo rag marka ayaya afkeennii u hilisay bay leeyihiin marka nacam si aanay ayaya ugu hiilin inayna dadku u damqadaan oo yidhaahdaan anaguna waa inaan u hiilinaa dhowhane markay islaanta u sheegtay tiraahdo waa afkaagii dee ku baroorato ee ka qabato ayuu isaguna wixiisii kasoo noqonay markaasuu leeyahay waa inaan maanta laga bilaabaa Soomaaligaygii u hiiliyaayo aan taageera marka xalka waxaan ka sugeynay dadkoo dhan waayo jaamacadahanu geynay gobollada qaarkood baanu geynay waxaanu jaamacad walba iyo gobol walba u geynay waxa weeyaan dadkii dhalinyarada ahaa ee af Soomaaliga lahaa iyagu mas-uuliyadu saarnayd in dhibtii taagnayd la tuso dadna iyagu ay soo celiyaan falcelinteedii oo ah hiilkii looga baahnaa iyo halkii ay ka geli karayeen weli jawaab celinno may soo celinin dhalinyaradii jaamacadihii laakiin waa laga sugeeyaa sugeynaa waxa jira oday dhugan leedahay ku jira ruwaayada ba marka wuxuu leeyahay af Soomaaligii buu ka sheekeynayaayo oo uu ka hadlayaa sidii uu noqday marka tiduciyo kamid a geeraar ku jira waxaa ka mid a ma dheelmaday afkaygii ma ka dhoofay waayadan dhalashadii halkay ahayd ma wiirsaday dhiggiisii ma ku qeyshay dabadhoon dhufaysyada ma deedeeyey ma ka dhuuntay sida mulac godka dhidalka hoos galo iyo qulaanta taag daran ubadkiiyo dhallaankii may dhaafay cadowgii ma u dhiibay toodii dhaqankiiyo afkiisii ma ugu dhigay iskuullada gurigana ma loo dhiga marka dhigana isna u jawaabayo oo dareenkaasna la qabo wuxuu leeyahay qiiro oyga dhiilada nafta dhalasho keligeed waxay dhaadda ee maqan abtirsiinta dhimaniyo dhuu xaygan iga maqan dhuddii aan ku joogiyo dad waxaan ku dhaafiyo talo maxaan ku dhaataa dhaxal maxaan lahaan jiray u dhigtaa adduunyada iyo dhantaale xaajada iga dhigay waxaan jirin marka labadooda ayaa labadaa geeraar isu celinaya oo dee dad ka dareemaysaa waxay u jeedaan iyo ujeedadooda waa tay Yasmin aad iyo aad baad umahadsantahay barnaamijkeena herer iyo hargeysa toddobaadkii hore waxaan idinku soo gudbiyey qaybtii hore ee wareysi dhowaan magaalada Muqdishaan kula soo yeeshay abwaanka Maki Xaaji Banaadir qaybtaasi hore intii la socotay waxaanu ku soo qaadnay oo abwaanku kaga hadlayay ciyaaraha caanka ka ahaa waqtiyada qaarkood geyiga Soomaalida gaar ahaanna koonfurta Soomaaliya ee loo yaqaano Istunka qaybtan labaadna oo barnaamijka aanu ku soo qaadayno waxa abwaanku kaga hadlayaa guud ahaanba fankiisa iyo weliba suugaanta uu sameeyey qaar ka mid a
iyo waxyaabaha waayada dambe ku soo kordhay nolosha Soomaalida gaar ahaan deegaanka uu ku nool yahay ee magaalada Muqdisho sheekadina dhaxmartayna waxay markala ku bilaabantay sidan markii Haaji Banaadir marka ay timaado ee dhinaca fanka waxa ay sheegtay ilaa sanadadii horantii 80-meedii inaad ku jirtay ee fanka rasmiga ah ee soo shaacbahay ee ma heesabaad markaa ku soo gashay mulxamiis dad ku soo gashay ma een bandhigyada ninka qayb gala sideed ku soo gashay een horta wixii dambi naga soo gaaray Alla naga cafiyo fan waay waxaan ka hadlayno mashida yaro aniga fankeygi waa wajiye badnaa inta aan ka kasayn hal mar aan kiciyey curinta codeynta een miisig raacida miisig afka dhisida sheekooyinka kuwa caadiga curinta kuwa oo qosolka majaajilada curinta markii la filimeynayo sheekada markii ribaayad ahaan loo qoraayo iyo markii film loo rabo isku qoris maaha isku qeybin maaha marka aniga intaan ka saayay maadaama waxaan is-iri baadiya ka timid adi baadiyaana ku dhalatay intaan ka saayay waa kiciyey waana i duulanyo de laakiin markaad leedahay baadiyan ka imi oo aan ku dhashay waxaad ku kacantay magaalada marka Soomaa haa aniga markaan ku soo barbaaray laakiin qur'aanka waxaan ku dhameeyay tuuladii aan ku dhashay Jilib marka maasha Allah khair Allah siiyo alindiga meeshaan ku bartay aniga 8 jir markaan ahaa maalintii hal macawisan sameeyay 8 sano markaan jiray macawisan sameeyay waxaan ahaa nin xirfad la ah oo aad u yaqaano sameynta dharka alindiga nooc walba noqdo ha noqdo guntiina ha noqdo garbasaar ha noqdo macawis ha noqdo shaarikaama ha noqdo saaka ha noqdo imaamad ha noqoto koofid ha noqoto nooc ay doonto alindi ima dhumanayo waayo tuuladii jaamacadda u ahayd alindiga aan ku dhashay anay marka waxa tahay nin aad iyo aad u farsamooyin badan haa saasaa isku arkay waatay tafankaynu ka wadaynaa dhowr iyo laatankii sanadoodii ugu dambeeyay intii dowladdii dhexe ay burburtay dhibaatooyin badan baa dhacay fanaaniintii waa kala yaaceen maxaa ugu weynay isbedelay fankii soomaalida ku yimi baad odhan lahayd kan maanta jira iyo kii hore taqaanay horta fan markiin ka hadlayno fan waa badan yahay fankii hore wuxuu ahaa fan isugu jira jilis heeso sheekooyin ciyaaro iyo wixii la halmaala fanaaniintana saasayba kale ahaayeen qaar waxaa la dhahay jilaa qaar waxaa la dhahay cayaartooy qaar waxaa la dhahay musician qaar waxaa la dhahay heesaa qaar waxaa la dhahay komikiiste qaar waxaa la dhahay gabya qaar waxaa la dhahay buraanbure saasaa la dhahay laakiin hadda waxaad moodaa dhammaantood waxay noqdeen heesaa fanka hadda jiro kulli heesaa waaye waxa la dhigooyana nuuc min alkalaab waaye uu u shaqeeya waayo haddii mar hees la shido oo la dheelo oo dadkii la rabay inay fadhiistaan oo fariinta loo gudbiyo la rabay mar hadday istaagaan oo dheelaan waxa waaye meesha wax laga dhigooy kalaab waaye maana ma ahan riwaayad iyo maadis iyo fariin la gudbinayo ma ahan ani waa fiirsada macnaha barnaamijyada la dhigo badanaa horta hotel aa laga dhigaa macnaha hotel aa laga dhigo dadka oo imaanaya kullina waa dheelaan kulligood qof walbana falaashu wataa badi nin walba muusiku soo qaati macnaha qof walba waa heesa hudheel baa laga dhigaa markaad leedahay halkee lagu dhigi laha tiyaatradii waa burbursan yihiin meelo kale wax lagu soo bandhigaa ma jiraan soo markaa hudheelka dadkii kumay qabsan haddii oo saas ay dhahoosid cabdisalaamow adiga naftirkaaga ma il fahansatadoo marka in fanka uu tabcaan yahay adiga waa fahansantahay waxaan ku yidhi kalaab baa laga dhigo laakiin kalaab markii laga dhigo waxaa meeshan dadaa la afduubay meeshan dadaa afduuban waa shaqooyinka waa kala qaybsan yihiin markii dadka dhan heesaan oo kulli heesaan naqdaan oo halkii hees la saarabe boqol qof masraxa soo gasho oo dheesho qofka ma dhihi karo aniga riwaayadan ka imid ma dhihi karo wuxuu ka yimid kalaab kalaab uu ka yimid hoosha saas u kala saaran ustaad waayo haddii mar music la xal la samayn la kala waayo haddaan tan la samayn ustaad fanka adiga ma kaga sheekeynaya yani macnaa fankii hore
horta waxaa laga dhisaayay barnaamijka oo la dhigaayo muddaaba laga shaqeynayay mudda laga shaqeynayay haddana faafree waa jirtayba een qofkii heesaa uu ahaa kii musician uu ahaa kii wax jilo jilaay uu ahaa kii oo wax tum wax buu tumay kii wax curiyo curiyo uu ahaa laakiin ma ahayn fan oo dadka intay tiyaatarka soo galaan markii hees la gaaro dhammaantooda dhiilaan dhammaantooda dhididaan maya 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 waxaa hadda socda kalaab waaye fan yaan la dhihin fanaaniintana yaan la masabidanin fanaaniintana yaan la masabidanin yaan macnaa yaan la riiriicin fanka hadda jiro kalaab waaye mar haddii buliyeet la goostay oo hees la shidi falaash laga shidi oo kulli duq iyo doob laisla kacay la dheeli isla boobodi horta mago aabbaha meesha tegay iyo hooyada meesha tagtay iyo caruurtay geeyeen yay dhihin riwaayadan ka nimid adhahaano kalaabka maanta jiro oo zemenkan jiro aan ka nimid adhahaano iyo saasaa u beddelaano ha waa tahay dee taa ma la odhan karaa duruuftaa keentay ma la odhan karaa duruufta ma keeni karto maxaa keenay hadda duruufta waxay ku keeni karin waayo dadka dhanaaba waxay jecel yihiin kulligood inay heesaan kulligood maan duruuf kaadiba jira walaalkeygo laakiin dadkaab waa iska jalbees yihiin kulligood waxay rabaa inay heesaan waxay rabaa kulligood inay dheelaan waxay rabaa kulligood inay maarti way abwaannimadii iyo fanka dhinaca heesaha kasoko waxa aad iyo aad lagugu yaqaanaa dhinaca jalitaanka intii aad fan ku soo jirtay iyo intaad daawanaysayba makiow muuqaalkii majaajilada ahaa ee maadeyska ahaa ee kugu la yaabka badnaa ama adigu aad samaysay ama cid kale ha samaysay keebooha cabdisalaano waxaa dhacday waxaan sameeyey aan jiliyaashiisa ka mid ahaa filim la dhahayo canaad canaad marka wuxuu ka sheekaynayayba isaga sida dadka loo canaado oo dadka loo fiirfiiro oo dadka loo cariiriyo oo maaratay ilahay cariiri manageliye oo dadka maaratay loo kuurkuura maaratay uu ka sheekeynayaba aniga marka waxaan jilaayey odiga oo wax canaadayaba aan jilaayey baan way marka maxaad samaynaysay waxaan samaynayaba macnaha filinka makaaga sheeki karo macnaha waxa layaabka ka hadlaa oo ka soo baxay filinka markiin jilni ka bacdi ka soo baxay macnaha filimkii haweenada ka mid ah markaan aaday marka wiilal oo kharaab anahay ay dhaheen duqiyow filimkaaga inta ka socdo haddii aad labada daqiiq haddaad soo fiirsanaysid marka waa galay dadkii isma tusin mugdina waa ahaa shaashadda kaliyaashidneed gadaalaa fadhiistay marka waxaan ku soo aaday anigoo wiilka aan adeerka u ahay hooyadiisa aan qabo oo inaan cuno wax yar ii dhiman yahay boosaska uu kulul aloor marka islaan dhinacayga fadhidi inkaartamaysa odigaaney khaacin waaye ma naxaayo ilaaheeyow odigaan ilaahey ma ka cabsado odigaan wax waanay mubla hobartii isbiirtaa iska gashibe filinkii wuxuu ku noqday be duulal camal ku noqday odigii ku baxday aniga waay marka waa inay taqaanaa laakiin ima jeedo inaan meha fadhiyo ilaahay abarkiis filinkii markii oo barbar la gaaray nalkiiyaa la shiday ayadoo arkina soo maya arkin waa soo baxayaan marka waa loo sheegay dhinacaaga duqaa fadhiya hadaay markii adiga oo fardi baxaysa waa igu soo fursatay ay tiri raalli ahow maarata dadka kaabalaadayaasha metel oo dhanbe aasaas loo necban yahay aniga naceeb adi aan kuu qabo ma jire laakiin kaabalaadara dhanbe aanba jeclayn ay tiri duulasheeda waxayba arki karinbe qof kaabalaadara jila iyo qof dad acanaada iyo qof dad dhidhibo iyo qof dad kuurkuura iyo aanba jeclayn ay tiri aad maarata waa raalgis anna waa raalgeli an waan dhi caf iyo masaamaxa iga tahay waxay tiri soonku inkaari soo aniga soo aan kuu cuni waayaaba waan dhi cafiyaa tahay waxay tiri laakiin naceeb adi aan kuu qabo mae kaabalaadaran jeclayn markay timaado suugaanta sideedaba noocay doonta ha noqotee dabcan gobollada soomaalida waa ku kala duwan yihiin deegaamada aad adigu ka soo jeedo
محل قبيا ما مجيلة ما بيرها ما كلومبا ما أنت بدل سبقان تكون صلاة سنت دي غامد أكسو جيدو أي ورسطي أنا شابي لها وسن كرشي تولك ترسن أنك وحي ددك سومالي ذو بحي خوان لي خبنا حولوات دخنا كلوميسة توانا هاي حرفت لي وانا هاي تركان سمينا هدي ألكورون هبير لي وانا هبير هان خوضنا إن سوغانتنا إنت أسبق ويكهد ليسا سوغانتنا حولها بيرها وحسو ساركا إن أريما بلشدا وحالين لقبنا لك سومالي ذو إذو بحي كالتهي ويي إيواي ويي إيواي إيواي أنا هذا مركي العلا هذه جيلانية أنا جيل أنا عدروس هاي مركي شيء كيسينو بعد إذا جيلانيو ساس ما هينو ساس واي أنقولها هذه جامعة هاي وأنا جامعة هاي وأنقولها جامعو سو سداسي ما هاي سداسي ويجي أي دي مركي ويجي إواي واي ما أنا مال كله جرام له لما ذا شخلة واي ويجي ذا أو إيه تجيسو واي ذا أو معنا ألف كرلوم تجيس إنت أصله واي ان وي ويدان دمبه فنكي waxa tiri inta badan heeso noqday heesina sida hadalka uu dhigtay de club bay noqdeen baati en way qaybi kale fanku xagee ka baxaan ee qaybi kale waab wak ay waab yaabay mugu dhoyaade qaybi kale naftooda laga yaabay mugu dhoyaade waayo ayag waxa u jeedaan ba en khafa soo galab wuxuu heesabe toban hees asaga lehen ilaa waa burcad badeed asaga waa burcad faneed aan dhaho ma aha asaga fan oo maanta oo ma aragtay oo la dhigi karabe fanaan waay oo loo abtirnaa ma baaba isaga burcad faneed waay music dado wata heesa dado wata ma noogayasi hadana afkalu nuucna mo waa macnaa ha waxa soo talagal dhiga waa soo darbaday suugaantaas oo rag leeyahay dad leeyahay dadka dhaxayso inuu dhaxlo inuu xado aan dhaxlo adin inuu xado inuu boobo inuu ma aragtay oo dhaqanki ku fuda gadeeyo qof oo soo talagal waay waa isaga een waa burcad faneed aan ku dhay wax la kala xariyay meesha ma jiro fanka wax waa daawo waay marna sun waa cabdi islaam waatay maxaad uga jeedaataa daawo waayo dhinaca uu ka fiyo yahay hadii laga galo daawo waay dhinaca uu ka xun yahay hadii laga galan sun ka xun oo ka khatarsan ma jiro een way makii een dhaliiradan dambe wax laga yaabaa in qaar fara badan oo kamid ah ma aha kuwan heese aad ku kacsanto kaliya qaar fara badan oo ka mid inaan garanayn ba waddanku sidoo berigii hore ahaa iyo fanku sidoo ahaa iyo in marka bandhigyada aan sameynaysan waddanku dhan ba soo marin jirteen Soomaa ha Cabdisalaam mana ku kacsani dadka heesaga kuma kacsani laakiin dadkii oo dhan heesaga ka dhigeen leeba heesaga ay badiyeen leeway mayne ku kacsanaan meesha maba imaayso way lees kuma na kici karo shaqadan web balaarintahay Cabdi laakiin waxa la rabaa in talaabo dheereynin ما عرض عرضك هاي حكمي واجس ولا سعنجي لعبد السلام هاوين بتولى لسيحني هاوين بدقمة لسيحني هاوين بقبلة مرتي لوها يا سومالي ذن وليقد بس جعش هاي ليه معنا إنك استوى بعرتي أو ما أرتي شيطان نكل دحقلي لك سومالي ذا وهاي مركات مرتي وتاي أي ذي واجبك إليه هو قرني هاوين بتولى نجي فنين ولا كي هاوين بدقمو هاوين بقبل هاوين بدت عسوا أركيني دلكنا أذى قبوا أكتهي سدوها adib waa ogtay maanta siduu yahay Cabdisalaam meesha aan fadhino xamar waay xamar ku wada sheekaysanuna xalay wada seexanay saak ka wada soo toosnay anigu waa caafimaad qabno macnaha wax maanta oo dhinacaas faahfaahin maba nooga baahna labadeenaba waa ka dhirigsannay laakiin fanka wuxuu ahaa macnaha aalad socota uu ahaa en way bal fanaaniintii ka kaalay makii dadkii caadiga ahaa iyo noloshii caadiga ahayd oo dabcan dad ku dhex jirto isbeddelka ugu weyn ee ku dhacay haday noqoto hadallada lagu hadlo haday noqoto dabaaciga dadka in taa maxaad ka tilmaamilay in Cabdisalaamow hadii kala dambeen ee nidaam ee wixii la halwaayebe dal ee dad ay waayeen wixii ka soo haradhan waa waayeen taasa shakilheen waxyaabo badan ay isbeddeli waxyaabo badan سيب أف سوماليغا وي أف سوماليغا محيس كبدالي بهورتان كالاقادنا غا إيغي سي أمغلي إيغا غوس إيغي جنبسو ألولي واو ألولي ويو ألو صدري مركة أف سوماليغي دات ربان إني والان
وردتك لكن واحد كستا إن واحد ماشي ستاجري دم تشري سوماها إن واحد ما كبس أكرد مرة ولا عبد السلام أبو وحي هرمر مغضو ولا فهمي كرا ولا الكيو وحي أو ما أردت هل سكوت ليلة هنا ولا كسي كرا ولا الكيو ماشان واحد ولا كل عد عدين معناه وحلو بهني هاي سيدا أي وكل عد عدين إن لو كل عد عديو حرف ولا بمشو قلو خابك وشقيو حرف كل ما نن كان كدم بي ولا يغنى لكن معناه ما أردتي ولا في عيني هنا أبو يا إن أو وحي استحيا عن مايا اف سومالي وي دبا عليه دتخنا لين تاسنا واد لا نوشاي واد كدح جيرتا واد كور هيسا ان كم حا اسك بدلي ان هدايا كو هرمريي واخ كو هدي دل انتي ان هدايا كشيكين هدو وايو اسا و هو غلاب نولل اه والد دخنتا نوعو دحاي والد دخنتا معنا كسوقات ان ابتيغات هاي انا غوريو فدياتني ابتي واك سلامي انت كاشومي هذا المي فديستي كتابا نسك آخر السنو يا دباع وكوشوي درباحا كوشوي إسلام بركي لكتاك أخبت وكوشوي أبتيو أبتيو هو يدي ولالكيو وكيدو ويابتي بعدي يا بحتر أبتيو مردم بهاي علمي أبتر رالي أبو هويها وشيقين يا آنكو دي آخر اسكي أنجل بو أراتي أكون قعي وافر اسكي بو أبتيو وإساس لو باشلنو يا معنى والد دخن طالده معنى ملاق فهم أيو لكن قرقي ودمينو يا خراب ودي وكسو نقضي نكان بكيري ترموز خادو غلاس منولا كلين رفاضة وافي يو ياي ها مركي لو سبحوا لأب علي رالي هذا أروحين بي دبا عبتي والو شوي عبتي والو شوي واكو عنوكي واي عبتي لو آي واي حمان كما هاسك وحباكو صد داهرة حوك عملو اسكرا دينا او قبن قالون عبتي لي براوي عبلو مجرو واركا لك الحمد لله تحسن قدر المياه والد دخلتها والد دخلتها والد دخلتها والد بسيها والد بسيها خفك وبركاء أركيست وحليلها نكان ومعلن جامع واي كن أرضي عمل وفرده ودرس السينة ترموز بوويس كن كاسير قبا أبتنا لا وهي ولا الكيد أبتيو ليك باكا بحايا بيا أبتي انت باكا ديك يسا أكله واكس حمانا كما واكس كو كلنا أسره واكس دور نولت عنويا دورس كسريف لا بجن بيشيخ شيخ جاوا في خذب والد أخنت وا تروح يا بس ما نعال لكن ما كي مسوى يا فرت والد أخنت ما خشاد بوفس ما مخشاد بوفس وما غلي ها بوفس كا والد أخنت اسكو عذر الأول لكن والد أخنت بوفس كوعك قدوين تاي وكفر حد بلن تاي وكفر حد بلن ها وكفر حد بلن بوفس كوعوا فكر كيسوا خف كستان لكن أبتي إيوارن أبتي دبنا قو مدعو كاغتي وافر إستدن أبتي حالي محاكو عشاسي جلاتي دي هو يمكوثو قدي وكلي أدو كسي سوي ويلكي واك ولا شعر شوي كين كالعذير كل واك حقا لغا العلو قبدي وحي لذي بدن قلا انتي لو سعدا لك الحمد لله هذا واحد مودا الحمد لله إلهي نحرستيسي والمودا الحمد لله وحمانت وحلا وعيني ما بجرانبا وحان أنا إسكهليني ما بنجا هلايبنبا أنا كلا إسكهليني أنا كلا هادن إن شاء الله أنا كلا توسي سنينا أنا كلا إستو سنينا أنا كلا واي معنا وح وحلا وعيب عبد السلام ومجران خاتم ذنا إليها أنا صوبيو إليها إذن كيس دم بيجين إذن بيو والد كينانا ألح عفيو دلكنا الله نخرح يومار إنك استومك يا رد نختارهين إن وحنا دنات تلمان تقول لي ذا نقنتها أما بوفسكا إن حقو عم بدور لي متقال الله دي وقت جات كاية مارتي الصومري إن عبد السلام أرد سؤال مهم وعي كان هذا أي ويدسي نلاش أنتي أنك نحينه انتي انك نحينين بي وحواي كمفعنو وحيابه عن سومرني دل ايدت اني سومران لكن دل ايدت او الله سبحانه وتعالى او امتحامايو وحي سومر الهيان انا هو سومرني وحالنو باهين هاي وحين عرقني افري خالشو اني نو نقضان
دروس إني نو نقدان أنت كحنا إن كمرنو أنت كنظيفة والله هذا اللي كرو إن شعب كنا وجود بنو تساني إلى خمن أدي هذا ما هتنتهي مكي وهاجا أنت أصلا وحكودان برنامج كيني هريري هرجيسات الضباط كان وايدي كل ساعتين تلفزيون كا يونيفرسال برنامج كان وحوي ذي كي مني مقالة هرجيسا برنامج كان مثل ما ذا ينتهي ركوكو ما ينهى دي الله يراهضو وعبد السلام هريري ويدن كل دافع يا نبت قليو